qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio ayaa waxa ay maanta yeesheen kulan ay uga hadlayeen dagaalo soo laabtay oo xilliyadii u dambeeyay dad Soomaaliya ku dhexmarayay deegaan lagu magacaabo Qorilay oo u dhaxeeya dhulka Hawdka ee Nugaal iyo Waliba Sool, iyadoo oo kulankani ahaa kulan ay baaq ugu dirayeen dhinacyada dagaalamay oo ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xabad joojin ugu hoggaansamaan isla markaana ay raacaan awaamirta ka soo baxaysa dhinacyo dhexdhexaadinaya dagaaladaasi. Waxaa baaqoodi iyo fariimahoodii ay dirayeen ay u dhacayaan sida tan: ilaahay inaga ina abuur ayaa wuxuu yidhi, qofkii mu'min dilah si mutacamida u dilah, waxaan u diyaariyey naarta jahannama ayuu ku waaraya. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoonyahanka, ganacsatada, hooyooyinka, dhammaantayo waxaan kasoo horjeednaa oo diidanahay dagaalka meeshaas ka socda oo wax hadda xigmado uu ku dhisan yahay alla arag 25 sano kadib, weliba dad walaalo ah oo isku deegaana oo isku dhula oo wiil iyo abtigiisa oo haddana waxay dagaalkaas oo weliba soo noqnoqday. Dagaalkaas weeye waxaanu iskugu nimid, waana in la joojiyo. Weliba waxaan rabaa inaan baaqan u diro odayaasha ku booriyo salaadiinta iyo geesaha dirirahaya dagaal, siduu ninka hadda iga horreeya u yiri, wiil baa ku nooyta, wiil kuma dhasho. Dadkana waa dad ehela. In waxaan kaloo ku boorinayaa in dhibaatada dhacday aan la siyaasadayn oo siyaasadda laga saaro. Waxaan rajaynaynaa inay dhibtaasu mar dambe soo noqon, inay dhacdayna aad baan uga xunnahay. Waxaana aada ugu mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed, odayaasha iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo salaadiinta intaba leh oo ka yimid gobollo badan oo kala duwan oo Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ka mid ah, una yimid arrintaa inay xalliyaan. Iyagana waxaan u muujinaynaa taageero. Baaquna wuxuu u socdaa labadaa beelood ee walaalaha nahay, ee isdhalay, ee isabtiga iyo seediga isu ah, ee dhibka dhex yaalla, in aynu maasajkeena gudbinno. Waxaanu rajaynaynaa raggii horeba siday yidhaahdeen, oo aan aad iyo aad u rajaynaynaa arrinta iyada ah inaad u dhagan nuglaataan odayaasha meesha jooga iyo inta baaq adduunyada idinka imaanaysa intaba inaad u dhagan nuglaataan ayaanu idinka rajaynaynaa. Laakiin dumarka Soomaaliyeed, ama ha noqoto labada gobolo iska soo horjeedo, ama ha noqoto kuwa deegaanka eryada wada degan oo dhan, ha u istaagaan dharka ha dhigaan, hadday rabaan gambooyinka tuuraan, raggii wax u heshiisiin waayeene dumaro u istaaga, ragga isu keena. Liberia markii heshiin weyd intaasoo sano dumar baa isu keenay. Waxgaradkii isku hawlay joojinta dagaaladan ee uga kala yimid gobollada dalka Soomaaliya ayay ugu dambeyntii uga hambalyeeyeen dadaalkooda iyaga oo ku ammaanay inay galeen door muuqda. Deeqasoona, SNTV, Columbus, Ohio.